laba arimood oo kaliya baan ka hadlayaa. Midi waxa weeyaan idinka dhexdiina, idinka commission ahaan dhexdiina, oo aan uga jeedo heer gobol iyo heer degmo inaad imaka laga bilaabo iyo horaba ay tahay waajib in aad hadalkiina iyo adinkiina iyo isku mid ahaanshihiinu aad horreysiisaan. Erey kasta oo kaa baxa oo idinkoo commissiona ama degmo noqdo ama gobol noqdo habeenkii kaa dusa ama maalintii kaa dusa waa bamba qof kale aad isugu soo dhiibtay ood leedahay ugu soo tuur adigu. Marka kow, niyaddiinna iyo maankiina iyo shaqadiinna iyo is-ilaashisadiina dhexdiinna waa imaka nambar kow bay ka tahay shaqada aad qabanaysaan. Ninowna quruxi kuma jirto inaad nin kale u faanto ama ka faanto, wax alla wax quruxo ku jiraa ma jiro. Ilaahay bini'aadmiga dabeecaadkoodana waa kala duway, waanay kala duwanaan doontaa. Marka iswadashada iyo is-ahaanshaha taas aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Qodobka isaguna ka la midka ahay ku jira qodobka wax weeye adiga iyo shaqsiyadaada. Imaka markaynu tan ka baxno, maanta aynu tababarkaa ku jirno, qof walba wejigiisa iyo magiciisa iyo diintiisuba u dhowrantahay. Laakiin marka aynu doorashada ka baxno, waa ayaan daro haddii saddexdiiba aad weydo. Saddexdiiba waxaad ku waayaysaa adoo inaad eerkaa u hiiliyey, adoo midaad jeceshahay u hiiliyey, adigoo la faqay, adigoo la soo caayay cid kale, intaba waad ku waayaysaa. Shaqada adagoo ina sugaysaa oo waqtigeedii kolley wax yari ka dhiman yihiin, waxa weeye diyaar ayaa loo diyaar garoobay aqoon ahaan iyo si kastaba. Waxaan umayaa tiimka halka fadhiya hadday yihiin guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, xogeeyayaasha, kormeerayaasha iyo dhammaan hablo iyo ragba, aad iyo aad baad umahadsan tihiin waqtigaas aad ku bixiseen in shaqada u diyaargarowgeeda iyo wixii aad ka kororsateen intii aad ku sugnaydeen workshopkan oo soonaarka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leenahay wax la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodkaa ka kordhiyo. Shaqada insha allahu ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, ilaahaynu ku asturo, innaguna inuu diyaar garowno, qof kastina meeshuu kaga aadan yahay wixii iska saaro. Shaqadu sida horeba loo sheegay waxay ku wareegi doontaa insha allahu gobollada iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha. Marka waqtiga insha allahu 12:00 cishaa ilaahaynu guul noogu dhameeyo, qaranka oo dhammi innaguna soo eegaya. Waxaan doorasho ahayn balooma jeedo. Inta la soo eegayo, inta ugu muhiimsan waa intaan ku fadhida, inta shaqada ugu badan qabanaysa waa intaan ku fadhida, inta guusha ku suntanaan doonta biidmillaahi alkariim waa intaan ku fadhida. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guul baan insha allahu idin wada rajaynayaa. Waa markii ugu horreysay shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka oo isku dhan aynu hal meel isku nimaadno. Sababta la isugukin keenayna waxa weeyaan in aynu fariin midaysan kala tegno hawsha. Tababarkaasi wuxuu aasaas u noqonayaa hawshaan aad qabanaysaan. Waad dareenteen inuu ka culus yahay tababaradii hore aad qaadan jirteen oo dhan. Diiwaangelinta tababarada aad qaateen waa waxaad hore u sameyseen. Doorashooyinkii hore madaxtooyada iyo golaha deegaanka hore iyo ciddii joogtay iyo baarlamaankii horeba qaar badan baa joogay. Tiina way ka duwan tahay. Iminka waxaad moodaa in hawshu liblaab tahay, tababarkuna uu ku cuslaa. Waqtiga tababarka aad qaadateen iyo topiciska ama mawaadiicda aad qaadateenna way kala cuslaayeen oo mawaadiicda ka badnaa waqtiga. Waxay xilli fiican inaad tababarkan ku qaataan. Warwarka halka iga haya waxa weeyaan in dad badani ay fudeedsadaan waxyaalaha tababarka ku jiray ee ay tahay in aad si wanaagsan uga bogato ama ha noqoto maaraynta natiijada ama ha noqoto cabashooyinkii sideed u maamulaysid ama ha noqoto goobaha iyo xaruntan hawshu ka degmada iyo gobolka hawshu ka dhacayso waxyaalahaasoo dhan. Waxaan u baahnay markaa maanta laga bilaabo ilaa inta doorashada la gaarayo buugaagta la idin siiyey, iyagana wixii su-aalaha in whatsapp group-ka aad iska soo weydiisaan.
وأي هذا ويدك أمر شيء نقانية إيد هذا كلمة ده جدا بيسأل أحمر كان نقاطك قل يا شو دكان كنا وجدومي يا شو وشغاله دكمويك قبل الله بارلا ما كمر كان نقاطنا و وجدومي يا شو قبل الله أما شغاله قبل الله مركها وحش وعليه قبتيد وحفي عن إن كان لسكارين عن تسوي ديسيد إدي أصل هذا هاي وعي إذا كده حين حتى ده تسوي ديسان سيد وكلا فهم بدنتين إذا لفتيد و ووحل سنين كرو deer taad iyo aad baad santihiin aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayna aad baan ugu faraxsanahay in tababarkii dhamaaday in la isugu wada yibi inay lu diyaar garowney saddex shayno socday dhamaan gobolada iyo degmooyinka isugu yimaadeen aan loo kala maqneyn dardaaran iyo farsamo iyo su'aal celin iyo sida ay tahay baraynu u niri waxa ay noo raayaan hadii Alla ka dhigo ay tahay inaan chaanis dambe oo lagu mideysan yahay la isu helin qof qof de xafiiska iyo la isugu yimaado oo maalin iyo laba la isku ararko waa suuragal laakiin inaan dub inagoo isu dhan isu hel helin ilaa doorashada in commissioner-rada idinku iman doonaan goboladiina oo commissioner-radaas u deelid garayn doonaan hadii Alla ka dhigo operation ka socda iyagoo runtii de u daba fadhiya gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka ee operationka mucdiisa ku jira usuu de commissioner-ku u noqon doono de guidance iyo wixii marba ama baahin noqoto ama hawl noqoto inuu la wado laakiin aan la isoran in de commissioner baa joogay hawsha isagu de maaragtay tuurta ha u rido oo ma ridanaya hawsha de idinka leh waa commissioner-ku idin caawinaya hadduu idinku yimaado meesha wixii uu caawimo iyo fikirka geysan karo.